شيرال بابدو وحيدان يهين ايا اوغا سعودا هقامياياشا معارض كان مقالة هرقيسي عاصمة دا سومالي لان هدابا شركة كان محال لوغا عرنسان ايا محاسي اي كل فاقور ايان ايوح وقا الاه او نكسو هلاي ايا واحي نو حقيتي صدح قضب انو فولكا كوها ايا شركاسي وحنا اي نكسو كوبي دونا واربحين تينن iyadoo ay ku beegan tahay 13/12/2020 iyo laba maalinta berita oo ay sugeeyeen hoggaamiyayaasha mucaaradka iyo taageerayaashooda muddo dheer ayaa waxa ay ka arinsanayaan talaabooyinkii ay qaadi lahaayeen oo sida ay ilaahay uga galay inagu soo simeen 3 qodob ka kooban shirkan mucaaradka ayaa waxa uu socon doonaa ilaa iyo caawa iyadoo ay isla meel dhigi doonaan 3daasi qodob sidii ay u suurto gelin lahaayeen ballantoodii ku aadanayd 13/12 sidii ay ugu bedeli lahaayeen ficil ayaa qodobka ugu weynaa ee shirkaasi maanta ku dhaxayaan uu yahay xisbiyada mucaaradka ah ee waqtigan haadirka ka jira gudaha Soomaaliland iyadoo ay hore u sheegeen in aanay aqoonsan doonin xasaanada madaxtinimada ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay isleeyeen sida uu qodobkaasi iminka suuragal uga yahay gudaha Soomaaliland qodobka labaad oo ah sidii ay dawlad ku meel gaar ah oo Soomaaliland ka dhan ah xukuumadda iminka jirta u soo dhisi lahaayeen taasi oo ay iyadana u arkeen waqtigan haadirka ah inaanay Soomaaliland ka suurtagal ahayn dawlad aan sharci ku iman in la dhiso waxa jira qodobbo ay ku kala aragti duwan yihiin hoggaamiyayaasha mucaaradka ah ee kuwaasi oo sii dheereeyay kulankooda asaaka u bilaabmay ilaa iyo caawana ay ku sii jiri doonaan qodobka saddexaad ee ay shirkooda ku falaqeynayaan ayaa ah sidii nabadgelyada iyo aragtidooda iyo qodobadoodana ay fulinayaan ay isu waafiqi lahaayeen gudaha Soomaaliland waqtigan xaadirka ah oo ay nabadgelyadu cid kasta dani ugu jirto hal qodob oo saddexdaasi dibadda ka ah oo ay hoggaamiyayaasha mucaaradku maanka ku hayaan ayaa jira waxaana weeyaan sidii ay isu waafajin lahaayeen ficilkooda iyo hadalladooda si aanay taageerayaal ugu lumin 13/12 marka la gaadho Soomaaliland gudaheeda shacabka ayaa laba dhaweeto noqday kuwo u dhigtaagaya shirarkan ay mucaaradku uga socdaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland iyo waxa ka soo bixi doona maalinta berita ah oo ay tahay 13/12 talaabooyinka ay qaadi doonaan isha ku haya iyo qaar kale oo u arka inaanay waxba ka bedeli karin nabadgelyada ah iyo xasiloonida waqtigan xaadirka ah ka jirta jamhuuriyadda Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.